madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magaalada Garowe ka daahfuray shirka wadatashiga Puntland oo muddo 3 cisho magaalada Garowe ka socon doono. Axmed Maxamed Shaam ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe. Shirweynahan oo si weyn u kulmiyay madaxa ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland isla markaana shirkan loogu magacdaray shirkii wadatashiga Puntland ayaa halkan ka furmay magaalada Garowe isla markaana looga tashanayay ayaha Puntland. Shirkan ayaa waxaa soo qabal qaabisay dowladda Puntland oo hormuud u yahay madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana looga hadlayay ayaha. Mas-uuliyiin badan oo goobtan ka hadlay ayaa inta badan waxaa dowladda lagu saarayay waxyaabaha Puntland ka maqan waxay xaq u leedahay iyada waxa xaqiiqda loogu leeyahay. Madaxweynaha Puntland ugu horreyn kulanka furay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay garnaqsato taasi ahaatee looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in xuquuqda ay leedahay Puntland ay hesho isagoo dhinacyo badan taabtay. Waxaanu ka sheekeeyay madaxweynuhu waxqabadkii u qabsaday muddadii COVID ee uu jiray. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay annagoo og in wakhtiga koobnaa qorshayaal iyo shaqooyin aad lahaydeen qaybtiin aad weliba ka soo safarteen meelo fog fog waxay muujinaysaa tani sida ay idinku weyn tahay in aynu tashanno, isweydiinno waddada aan ku soconno muddadii lasoo dhaafay ee ka badan 20-ka sano. Waxaa inoo hagaagsan, waxaa inaga qabyada ah iyo jihada aynu u soconno gudo iyo dibadba. Waxaa inoo dhammaystirmay haykalkii laamaha dowladda ee isdhammaystirayay isna kor joogtaynayay. Waxaynu leenahay baarlamaan, xukuumad iyo garsoor dhammaantood shaqaynayay muddadii Puntland dhisnay. Waxaynu leenahay dastuur, shuruuc gaar ah, siyaasado iyo qorshayaal istaraatiijiyad oo dhammaantood hagaya howlaha iyo shaqooyinka laamaha dowladda. Waxaa la dhisay lana tayeeyay hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya horumarka iyo bixinta adeegyada bulshada. 9 gobol iyo 10 degme ee Puntland waxay dhammaantood leeyihiin maamul, waxaana ka socda adeegyo kala duwan ee bulsho. Dowladda federaalka waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadiidii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta fargelinta afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran, iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wadayo. Tallaabooyinka inta badan xoogga lagu saaray ayaa qayb ka ahaa bal Puntland inay markaan isweydiiso waxyaabaha inta badan horumarka ay u baahan tahay ragaadinaya. Waxa ay Puntland u yeertay dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasiinta matala Puntland ee kaga jira dowladda, iyadoo sidoo kalena halkan uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isaguna khudbad halkan ka jeediyey. Axmed Saciid Cawad ayaa waxa uu sheegay in iyaga xukuumadda ay ka wakiilayeen isla markaana wixii halkan ka soo baxa si wada jira markaas ay u wada qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan maanta aniga guftigaygu aan noqdo annagoo ay madaxda dowladda federaalka ay nala qabaan inay Puntland ka dhabaysay in weyn labadii ujeedo, labadii hadaf ee loo aasaasay. Annagu waxaanu ahayn goobjoogayaal. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay wixii la soo qabtay iyo waxa caqabada jira. Caqabadaha jira waxaan u daynayaa intii madaxweynuhu tilmaamay, waxaan kaliyo tilmaamaya anigu goolihii la gaaray, annagoo u baahan inaynu haddaynu Soomaali nahay aynu markasta dhanka wanaagga iyo positive-ka wax ka fiirino.
قار كم إذا مسؤولين قط كهلي هي يجون وحي كهلي أنا أهمية الشركة الأولية واتشوغان اسمدي واتشوغان مرحبا يا شهر واتشوغان فدرال كي واتشوغان ومدي واتشوغتا عبشة داس أنا وحي وعبشة قرى إذن كانوا إذن سوبرنا ديارنا وانا أنا كنقر بحنا وكتشت غالب وحنو رجينا هدي الله يري إنا ينو وحيابها عم بلنق عضني وهي كمل يهي كمل تهي وذا تشيغنا دركتان إنو جوكتن نغضو الله وذا تشيغنا كسوا هات شركنا يا نقول يا ما نتي كواد يضل الوضع دور مال مضى ضم بنا إنه صوص هذا سلام مركان مال ما صوص هذا ورمتي اللي جسوا صار الدوره أحمد شام تلفيش كعالم من الصومالي كيف جرو